السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. عيد وناكسن دوض يا الميل كسو دونينا نغرس عطان وابين مسابتيا بشا جولاي نايسي قليسو سقالة سنة دلبا دكون يلبي يلباتنكا قدو بدأت برامج كأنه كوم مغلي دونتان نوحا كاميدا مدحين ياشي هوري ودمدا مريكان كا دونالد ترام إيو براك أوباما وسيابة كالدوان وغاها اللي ديلكي لوغ يستيري زلو داري هوري دالك جبان شينزو أبي ومانتا لغو توقتي ودان كاسي إيو نينكي ديلك جيستي قريسي أو باريتان لغو سمي وحيابا اللي ياب لانه لغو تغي ودمدا سوماليا إيو رواندا أو كلا سحيحي هشيس آد مهيمو أه iyo wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Ahmed oo fariin u diray muslimiinta dalkaasi iyadoo bari la filayo in muslimiinta ugu badan ee qaaradda Afrika ee hal meel ay isugu yimaada ay isugu soo bixi doonaan caasimadda dalkaasi Itoobiya ee Addis Ababa ciidii hore ee soona ay rabshado ka dhaceen halkaasi qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ee barnaamijka ku maqli doontaan saaxiibeyaal soo dhawaada aan ku bilownay waxa iska soo daba dhacaya fariimaha tacsida ee loo diray waddankaasi Japan iyadoo maanta lagu toogtay dalkaasi si kadis ah loo dilay ra'iisul wasaarihii ugu waqtiga dheera ee dalkaasi Shinzo Abe dadka ka hadlay ee geerida ninkaasi waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Donald Trump iyo waliba madaxweyne Barack Obama oo labadooduba siyaabo kala duwan uga hadlay Donald Trump ayaa guud ahaan waxa uu sheegay inuu aad uga naxay geerida ku timid iyo toogashadaasi loo geysay ra'iisul wasaarihii dalkaasi ama ra'iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Japan Shinzo Abe Donald Trump ayaa yiri wuxuu ahaa mideeye jecel dalkiisa isla markaana guud ahaanba mar walba u taagnaa inuu dalkiisa u adeego Shinzo Abe ayaa aad loo tabi doonaa Trump ayaa intaasii ku daray inuu rajaynayo guud ahaanba ninkaasi dilka geystay in loola dhaqmi doono si degdeg ah isla markaana guud ahaanba loo geysan doono dhibaatadii uu geystay ra'iisul wasaarahaasi mid la mid ah oo aan wax naxariis ah loo muujin sanadii 2017-kii ayuu Trump ku soo dhaweeyay aqalka caad Shinzo Abe waxayna mar kale ku kulmeen Japan May 2019-kii waxaana uu Trump sheegay in guud ahaanba uu hammi fog lahaa ra'iisul wasaarahaasi dalkaasi Japan Shinzo Abe isla markaana uu doonayay in dalkiisu horumar aad u ballaaran gaaro balse ay gacan ka xaq daran maanta ku dishay dalkaasi waa sida uu hadalka u dhigay Donald Trump madaxweynihii dalkaasi Mareykanka dhinaca kale waxaa isagana ka hadlay madaxweynihii hore ee dalkaasi Mareykanka Barack Obama waxaana Obama sheegay inuu maanta waayay mid ka mid ah saaxiibadiisii ugu muhiimsanaa islamarkaana uu aad uga naxay geeridaasi markii loo soo sheegay waxa uu sheegay inuu qaadan waayay markii ugu horreysay ee loo sheegay in guud ahaanba la toogtay Shinzo Abe wuxuu sheegay inuu si dhow ula shaqeeyay markii uu madaxweynaha ahaa si loo xoojiyo isbahaysiga Japan iyo Mareykanka waxaana guud ahaanba uu sheegay inuu tacsi u dirayo dadka reer Japan oo uu sheegay inay aad u jeclaayeen Shinzo Abe ra'iisul wasaarihii ugu waqtiga dheera ee dalkaasi Japan ayaa maanta dil loo geystay isagoo ka khudbeynaya magaalada Nara bartankeeda islamarkaana halkaasi kula hadlaya dad fara badan oo isugu soo baxay waxaana uu dilkiisu noqday mid guud ahaanba dunida argagax ku abuura marka la eego qaabka halkaasi loogu dilay iyo waliba iyadoo waddankaasi Japan uu ka socday olole ballaaran oo la doonayay in guud ahaanba hubka lagu kontrolo oo la sheegay in xilligan aanay jirin cid hub gacanta ku haysa oo joogta waddankaasi Japan balse maanta hadcad lagu dilay ra'iisul wasaarihii ugu waqtiga dheera ee dalkaasi Japan dhinaca kale mar la baadhay ama booliisku war ay soo saareen waxay sheegeen inay tageen gurigii ninkaasi dilka geystay waxaanay sheegeen inay ugu tageen walxa qarxa iyo weliba hub tiro badan oo gurigaasi yaalla waxaanay sheegeen inay wixii qarxayna ay qarxiyeen wixii kale ee hub ahaan ah laga soo qaaday gurigaasi isla markaana ilaa iyo hadda ninkaasi wareysi lagu sameynayo oo uu ku xidhan yahay mid ka mid ah xarumaha booliiska ee dalkaasi Japan waxay sheegeen in uu sheegay ninkaasi in guud ahaanba uu nacayb fara badan u qabay xisbiga uu ka midka ah ama uu madaxda ka ahaa ra'iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Japan Shinzo Abe haatan anigana wararka naga soo gaadhaya dalka Itoobiya ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Ahmed ayaa caawa hambalyo u diray guud ahaanba ummadda Islaamka ah ee ku nool dunida gaar ahaan dalkaasi Itoobiya oo muslimiinta ugu badan ay ku nool yihiin isla markaana bari la filayo in muslimiinta ugu badan ee qaaradda Afrika ay hal meel ku ciida ay isugu soo bixi doonaan caasimadda dalkaasi Itoobiya ee Addis Ababa sidii dhacday ciidii Ramadaanka ama Ciidul Fidriga ee halkaasi ay isugu soo bixeen dad fara badan oo ku ciida halkaasi walow markii dambe ay rabshado ka dhaceen oo kooxo xag jirin ah oo kristana ay halkaasi weerar ku qaadeen dadkii islaamka ah ee halkaasi ku ciiday
ra-iisaraha dalka Itoobiya Dr Abiy Axmed ayaa isagoo maanka ku haya dhacdooyinkii ama dhacdadii ka dhacday ciiddii hore waxa uu sheegay guudahanba in ammaanka dalkaasi aad loo adkayn doono islamarkaana la doonayo inay ka qayb qaataan cid walba oo dhaawacaysa ammaanka iyo weliba in ay isku dirto oo dhibaato ka dhex abuurto diimaha kala duwan iyo weliba dadka kala duwan ee ku nool dalkaasi Itoobiya ra-iisaraha Abiy Axmed ayaa sheegay inaan cidna laga yeeli doonin inay carqaladayso dadkaasi muslimiinta ah ee ku ciidaya Britole magaaladaasi Addis Ababa iyo guud ahaanba dalkaasi Itoobiya. Ra-iisaraha dalka Itoobiya ayaa ka sheekeeyay qiimaha ay diinta Islaamku ku leedahay dalkaasi Itoobiya iyo guud ahaanba shucuubta kala duwan ee dalka Itoobiya, waxaana uu sheegay in cidna laga yeeli doonin inay carqaladayso maalmahaasi gaarka u ah ummadda Islaamka ah ee halkaasi ku ciideysa. Waxaa ciiddii hore ka dhacay rabshado kala duwan oo ay dad badan ku dhaawacmeen, isla markaana la sheegay inay geysteen kooxo xagjiriin ah oo ka soo jeeda deegaanka Axmarada, iyadoo markii hore loo aaneynayay inay rabshadahaasi ka dambeeyeen kooxdii Fano oo xilligan dagaal adag kula jirta dowladda federaalka ee dalka Itoobiya, iyadoo ay dowladda Itoobiya amar ku siisay kooxahaasi in hubka laga dhigo oo shacab caadi ay noqdaan, balse ay dowladda dagaal kala hor yimaadeen. Haatana aneegno Soomaaliya, agaasimaha maalgashiga ee wasaaradda qorsheynta maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha Soomaaliya Maxamed Dubo iyo ku-xigeenka madaxa fulinta ee guddiga horumarinta Rwanda ayaa magaalada Kigali ee caasimadda dalkaasi Rwanda waxa ay ku kala saxeedeen heshiis iskaashi. Agaasimaha maalgashiga Soomaaliya ayaa sheegay in safgarad uu ku soo dhammaaday guud ahaan baansixintii looga baahnaana uu soo maray heshiiskaasi oo wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya iyo xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qarankuba ay soo saxeexeen. Wuxuu intaasi ku daray in heshiiskan uu sare u qaadayo islamarkaana uu xoojin doono iskaashiga maalgashi ee Soomaaliya iyo Rwanda ee dhinacyada horumarinta ganacsiga, waxbarashada, xirfadaha iyo weliba dhisidda awoodda hay-adaha. Labada dowladood waxa ay rajeynayaan in heshiisku uu sii kobci doono islamarkaana ay istaabsan doonaan labada waddan macluumaadka, aqoonta iyo weliba horumarinta maalgashiga, gaar ahaana tiknoolajiyadda beeraha iyo wax soo saarka. Iskaashiga maalgashi ee Soomaaliya iyo Rwanda ayaa lagu salayn doonaa qaab dhismeedka iskaashi ee labada geesoodka ah ee hadda ka jira ama u dhexeeya labada dowladood ee Rwanda iyo Jamhuuriyadda Soomaaliya. Soomaaliya iyo Rwanda ayaa meelo fara badan isaga eg, waxaana dowladda Rwanda ka dhacay xasuuq iyo weliba dagaal sokeeye oo ay dad fara badani ku dhinteen, balse haatan dalkaasi Rwanda ayaa guud ahaanba ka soo kabsaday dhibaatooyinkii ka dhacay, waxaana uu ka mid yahay dalalka ugu horreeya dhanka dhaqaalaha iyo weliba dalxiiska ee qaaradda Afrika, waxaana lagu tilmaamay inuu yahay mid ka mid ah waddamada ugu sarreeya dhanka dhaqaalaha ee qaaradda Afrika. Ku darso waddanka Rwanda malaha wax bada, waxaana uu guud ahaanba maareeyay in dhaqaalihiisu uu noqdo mid ka mid ah waddamada ugu wanaagsan ee qaaradda Afrika. Soomaaliyana waxa ay laayahay hadda la daala dhacaysa dagaalkii sokeeye oo ay kasoo kabsan laaday, waxaana dowladda Soomaaliya ay leedahay xeebta ama badda ugu dheer ee qaaraddani Afrika iyo weliba meesha ugu istaraatiijisan qaaradda Afrika oo lagu sheego inay Soomaaliya ku taalo. Arrimahaas isku darsatay ilaa iyo haddana waxa ay guud ahaanba la daala dhacaysa dagaal sokeeye oo ay ku soo kala bixi laada. Akhiirta, sharafta leh hawada nagala socoto, wataniya kulanti dambe, nabadgelyo.